أنا دلك دورشو قليا صغو عبارت شرتو دولة حمد أن شرتو ودلك واحدة دورشو قليا سيدا دلك أن هدا أن شوقنا تاريخ أهان لوغا برتين دورشو حول إي حر إي حلالة خوري أغمين الدعين كاور رهان كمسول أهان محاد كفلسنا دورشو سوصات وما زنت مدنه aan wixii soo socda ee iman kara binaadmigu saadaalan bay ka bixiyaan laakiin waa qayb oo wax Ilaahay uu noo ogyahay laakiin markaanu xaaladda Itoobiya xogogaal u nahay markaanu xaaladda Somali State xogogaal u nahay markaanu ururka iyo siduu yahay iyo diyaarsanidiisa xogogaal u nahay aan isleenahay boqolkiiba boqol rajadana dad oo fiican tah inaan doorasho dhicin oo wax suura gali kara marka la fiiriyo marxaladda Itoobiya maanta ku jirto Itoobiya inay qaybna dagaal ku jirto qaybna doorasho gasho hal wadan ay noqoto waxaan isleeyahay wax suura gali kara ma in marka wadan caadi aha oo isu yimaada oo shirweyne qaran qabsada oo mucaarad iyo muxaafidba laga soo wada qayb galo oo wax ku heshiiyo la noqdo waa way la filan karo inuu dhicinayo u badanta inay doorasho luuqluuq ah ay dhacayso oo in kooxaha uun ama kooxaha yar isugu yimaadaan isla markaana kulliiba de corruption isagu u jira oo meesha waa meeshaan garanayno haddana kolba uun sida loo kala maroorsado ay dhici kartaa way jirtaa laakiin wuxuu yiri subax xeer ku daataysan kuma xubaana oo ka jawx ahaan haday doorasho dhacdo annagoo musuq inuu dhici ku xisaabtamayna annagoo tiimkii meesha shalay iyo maanta iyo daraad ba haystay inuu haysto ku xisaabtamayna annagoo shacabkanaga iyo duruuftu ku jiro ku xisaabtamayna waxbaa nooga diyaarsan hadday doorasho dhacdo waxaan isleenahay wax qurux badan baa dhibca fiican baad keenaysaan aad iyo aad wanaagsan guushana idinka u dambeyn hadday dhici weydo oo dalka Itoobiya inuu isku soo noqdo oo la soo celiyo oo dib u heshiisiin qaran la qabto oo la soo yimaada ay dhacdana ayadana waxbaa nooga diyaarsan marka laba jeeraba fikirkanagu hadda uu ka gudbay oo bisaylkanagu wuu gaaray meeshii aanu wax ka tahay meesha aad uma san tahay abwaan waxaan ku weydiinayaa haddii idinku waxaad isku halaynaysaan waa dadweyne oo ururku ama isku halaynayo dadweynuhuna way dooranayaan haddii ay dhacdo marka doorashadaas dadweynaha in la shubto ururka maxaa u qorsheysan waa su'aal muhiim ah horta ugu horeyn waxaan leeyahay lama shuban karo shacabka iyo ururku waxa ay isku raacaan baa shaqeyn kara shacabku hadduu xisbigan BB raaco taasaa sharciyoobaysa hadduu ururka raacana taasaa sharciyoobaysa hala waa ku sheego dalku wuxuu leeyahay shuruuc uu ku heshiiyey waa dowlad calan buu leeyahay shuruuc buu leeyahay nidaam buu leeyahay hay'ado kala duwan buu leeyahay shuruucdaas marka qofka mas'uul ka dhigaysa qofka hadduu shuruucda tixgelin waayo asagana la tixgelin maayo wiil in hebel uu noqonayaa oo reer hebel marka uma malaynayo iman muuqato way ay ugu shuban karaan inay jirto guddida doorashadu habkii doorashada loo geli lahaa bay diyaarisay hay'adihii ilaalin lahaa bay diyaarisay kuwii goobtoogaya diiwaangelintay diyaarisay marka shuruucda dheer ee istaba taala ilaa heer federaal iyo heer tuulo ee la soo diyaariyay dawladdu soo diyaarisay qofkii gaashaanka ku dhufta ka unbaa qaldan kaana shacabka iyo dabcan ururkuna inuu wixii ilaashado diyaar yahay wasida weeye abwaane ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ogaadeen waxa kaaga barteen suugaantaadii wadaniga ahayd waadi yaa lagu garan ogyahay qaar colaad markii la dhaho in suugaan wadani ah yaa lagu garan ogyahay bal maanta maxaad u haysaa oo jac uga yarsin lahayd mudana waa maadsan tahay inta aanan kelmaddaas fariinta aan dadka la wadaagi jiray aan u gelin waxaan jeclahay inaan dhowr erey ka hormarsado oo shacabka Soomaalida ogaadeen ama Somali State aan u diro waxa weeye xukuumadda hadda talada haysa ama xisbiga BB la dhaho anigu waxa qaybtiisa Soomaalida anigu waxaan u aqaanaa ururka dhalinyarada ee Bardheef OYSU iyo OWNLF
corruption kuwaaki damacu waaki dulmigu waaki duudsigu waaki in gurina laga ooyo gurina laga alalaaso dabaqadi isku dul noolaanshaha ahayd sidii shalay daraadiyo tii koreysay ahayd bawlita marka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool waxaan u sheegayaa inayna macnaha shalay hadii la dhigi jiray TPLF oo maanta la yiri ama IBRDF ama la yiri oo maanta la yiri BB inayna waxba ka bedelaynin macnahoodii guraaraha lahaa ama muraaraha lahaa ee qalloocsanaa dulmiga ku dhisnaa inayna waxba ka bedelaynin maantana dadku ay haystaan fursad ay wax ku bedeli karaan Soomaaliduna waxay dhahdaa hal maalin bay ciil joogtaa oo maama Soomaaliyeed isla tu kale hadaan ku darana waxay dhahdaa ilmahaagu mar buu hiil kaga baahan yahay oo waa markuu toogtaada ku jiro shacabka Soomaalidu ogaadeenaya maanta waxay joogaan hadday iyagu doonistooda ka timaado heer inay Itoobiya kula noolaadaan oo Itoobiya nimadoodu wax u goyso oo qaybta ugu fiican Itoobiya siyaasadeeda iyo awoodaheeda ay ka qaataan bay joogan haday damcaan inay ka tagaan oo ka madax banaanaadaan way isku filanshi joogan iyaga awooda marka waxaan leeyahay maanta yaan laydin qaldin yaan laydin dardarin yaan indhaha laydin guduudin waxa weeyaan anagu hadaan nahay jawxo damac kursi oo shakhsi oo shakhsiyaad uma sharaxnin waxaan bedelaynaa qof ma aha waxaan bedelaynaa system anagu shacabka ogaadeenaya inaan u shaqeynaan rabnaa ee inaan ka shaqeysano ma rabno waxaan nahay urur weyn oo nationalista oo wadaniya oo hidde Soomaaliyeed oo ballaaran ku aroora taariikh qurux badan iyo sumad gobolnimo doonaha dadku ku yaqaanaan oo ku barteen oo ku aqoon doonaan leebanahay isla markaana ujeeddo cad oo organic ah oo bacrimis ahayn oo shacabka ogaadeenaya ay yaqaanaan ku aroorayo ku socdaan waan dadan Soomaaliyeed oo dadan Soomaaliyeed matalaya oo marka waxaan leenahay oo nagu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ururka la garab istaago wixii iman doona waa qayb oo waxaan aniga iyo adigu aynaan ogeyn laakiin qof kasto Soomaali ah oo deegaanka ku nool intuu fikiro isagu siduu dantiisa u maleeynaayo isaga shakhsiga isagoon BB iyo Onlef midna u danaynin isaga shakhsigiisa siduu isleeyahay dantaada ku jirta inuu yeelo aad iyo aad baan ugu baaqi lahaa aad baad mahadsantahay waa talo aad wanaagsan oo daawadayaashu ay ka falcelin doonaan runtii abwaane guntii iyo gabagabadii wixii lagaaga bartay ee bulshada ku sugeysa waa mahadsantahay Tule fariinteeda yar ee ugu dambeysay gabayga ee gabagabada ahaa waxay dhalinyarada Soomaaliyeed bay la hadlaysaa odayaasha Soomaaliyeedna way la hadlaysaa runtii waxaan ognahay odayaasha Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan qurux badan oo soo jireen ah oo taariikh ah waa baarlamaanka Naajirka ee ummaduhu yeeshaan in dhicin weeyo odayaasha dhaqanka odayaasha dhaqanka marka sida loo isticmaalayay sina farxad gelinaysa ama ka helayna ma iyaguna inay sidaasi qanciso oo ay dan moodaana waxaan isleenahay sharaftooda odaynimo sharaftooda shakhsinimo sharaftooda Soomaalinimo intaba way dhaawacaysa sida ay maanta dadkooda iyagu u wajahaan umbuuna noqon haya dadkooda waxaan isleeyahay marka odayaasha Soomaaliyeed maanta marxaladda lagu jiro dalkeena inay wada fiican u jeheeyaan oo jidka xaq ah ay taageeraan mooyeen inay sidii shalay intii la soo ururiyo oo koofiyada loo geliyo la dhaho maanta waxaa dhaha inay weli sii raajiciyaan runtii hawshaas hawl qurux badan ma aha isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraarugtana kolba loo diro saddex oday ama laba oday oo ka falcelisa oo fikirkoodii wadaniga ah ama shucuurtoodii kacaanka ahayd intay ku xirso ama reer hebelnimo isugu jabisa ama isugu wajahda
labada qaybood buu yu ka koobnaan doonaa een ee tixdeedu ka koobnaan doonta ugu dambeyna ONLF iyo waxay tahay iyo rajada ay leedahay baa ku soo gabagabeyn doona saddexda qaybood marka noqon doona waxaan dhihi leeyahay marka oo ku soo dhawaanaya tixdi een uqaasha iyo aqoonyahanka iyo odayadii geedka usha nimankii soo hayn jiray ee diidi jiray eexda ee astaanta guushii ahaa udubka taariikhda in dhaweyd ba way aamuseen oo ma oriyaan aayaha dalkooda iyo midnimo uma istaagaan mid waliba afweyn uu noqday iyo unug difaaceeda xaqa uu inkiri baadilkana uu abaabuli isxaan laawayaal bay noqdeen lagu adeegtaayo ubaxiyo ardada soo kici iyo umal ku beeraan kana aabaha dili kana degay aslaa xaagi uu tun iyo waxay faafiyaan eel xanuun kulule abuurkii abqaalkay dhaleen waa ibtiladaas abuurka iyo abqaalkay dhaleen waa ibtiladaas ee indha male ujeeddada dhabta lagu abaaraayo ummadaha asaagoodahana loogu ururaa eed iyo inaato iyo gaf bay ururinayaana ilbaxnimo waxay moodayaan arse hebelow in godob abuuraa nimay ugu irmaanaato afmishaar danaysto ma ahayna adeerkaaya soomaaliduna waa ehel isdhalay oodna wadayaale isir iyo af iyo dhaqanba waa uliyo diirkeeda abti iyo adeer wey iyo aabbe iyo wiili ma ogolin in lagu awrkacsado oo ibleystiro ma ogolin in lagu awrkacsado oo ibliis diro ee annaguna arrimahan wadno iyo xoogga la istaaray ujeeddada masiiriga ah ee loo astumay jawx ujeeddada masiiriga ah ee loo astumay jawx waa aqoonsi calan oo xor ah iyo caayatalitaan awoodaha ilaahay ka badan dunidan oolkeeda qof walbana ayaankiisa yaa lagu irsaaqaa insha allahu guul lagu aflaxo waanu awli halgankeenan aasaasiga ah ee loogu go'ay ee loogu jiray ayga ee ubadku sii kala dhaxlo iyo aynigii kacab iftiin weeye noo daaran iyo laambad olol dheer kuwii aawadii loo jaray een ciidna lagu aasin addimaha kuwii beelay iyo kuwii ku iimoobay aqoontiiyo shacbigan ooman waa loo abaalgudiyey insha allaahu guul lagu aflaxo waanu aawiliya in yarbaa hadhaya maanta yaan layna kala iibsan adkaystahay allana kaashadii eebahay keli allana kaashadii eebahay keli adiga dadmaan sadaabaan idinkaan badan adiga dadmaan.